gudoomiyaha gobolka Maroodjeex ayaa kormeer ku soo sameeyay wadada isku xidha xaafada 450 ka iyo dooxa Gambocune ee wqooyiga magaalada Hargeysa kormeerkaasi oo ku weheliya gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Maroodjeex iyo gudida gacanta ku haysa wadada isku xidha xaafada 450 ka iyo dooxa Gambocune ee wqooyiga magaalada Hargeysa waxa uu horeyna halkaas ka hadlay injineerka gacanta ku haya wadadan isku xidha xaafada 450 ka iyo sidoo kale dooxa Gambocune ee wqooyiga magaalada Hargeysa iyo qaar kamida gudida iyaguna gacanta ku haya wadadaasi kana warbixiyay xaaladda wadadaasi iyo sidoo kale halka ay maraysaa haatan waxaana ay bulshada Soomaaliland ugu baaqeen in ay ka soo qayb qaataan wadadaasi sidii halkii loogu talagalay loo gaarsiin lahaa goobtan oo ah goobtii wadada isku xidhaysay Gambocune iyo istaanka Jibuuti taasoo hore looga soo sameeyay 2 km imigana oo halkan lagaga soo darayo 6 km oo kale wadada wadadaasi isku jiraysa laba qaybood qayba 30 mitir wadada qaybta beerta ilmo shulaac ilaa stadiumka waxay ka bilaabmaysaa wadada corridorka ee berbera wajaale taasoo markay Hargeysa la beegantay noqoto 60 mitir ama 200 foot ayaa waa haddana xagga wqooyiga looga saaray 200 oo mitir kaasoo ah 6 km oo dhinaca wqooyiga waa wadadii Jabuuti ee isku xidheysay xidhinaysay in waa wadadii wax walba u baahan boolaheed waa wadadii wax walba laga soo qaadayay dawladdeeda sharaf talaa tadhaxay toosba waxaan ku codsanaynaa in wax nagala qabtaan in gudoomiye waxaan rabnaa hawsha in kaalintii dawladdu hoose ay ku lahayd wixii aan nagala qaban karto gudoomiyada nagala qabato runtii waayo way naga awood ballaaran tahay 6 km oo in laba haad ku jiraan runtii waa hawl ballaaran oo ku jiraan briishka soo aragtay way ku jiraan biyamareenadan kale iyaguna aad u xoog weyn waa hawl aad nooga ballaaran annagu niyadii baan la nimi dadku wixii ay awoodayeen way keeneen wixii kale way ku maqan yihiin waxaan rabnaa in dawladdu kaalintaan nagala qaadato dadka kale shicibkaana waxaan ku codsanaynaa guda iyo dabadba wadadaasi waa wadadii xabaalaha tagaysay waa wadadii Jabuuti waa wada muhiim ah oo halbowlaa runtii waxaan doonaa qaaranka in loo wada kaco oo nagala qayb qaato iyo walaalaha iyo oo dhan dhammaan dadka meesha dega iyo wixii maxay leedanaya iyo caalamka muslimiinta oo dhan inay nala caawiyaan oo wadada nala qabtaan hawsheeda waxa kale oo mahadlee dadka iyaguna is-abaabulay ee ay martay balowdhadoodii martay ee u arkay balowdh ka maray inuu wadada u faa'iideynayo hadhow qaaliba uga keenayo geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodjeex oo bulshada caasimadda magaalada Hargeysa ugu mahadnaqay sida ay uga qayb qaataan wadooyinka marka in la iskaashada waa inoo muhiim dad oo iskaashigana meel baa lagu gaadhaa wadadaasi waa 6 km ilaa degmada Daara Salaam ayaynu rajaynaynaa insha Allah in wadadaasi aynu gaarsiino inagoo iskaashanayna gudoomiyaha gobolka Maroodjeex oo isna hadlay ayaa digniin u diray baabuurta iska rogada ee ciidda ka soo qaada dooxaasi Gambocune oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay joojin waayaan ciidda ay halkaasi ka soo gurayaan wuxuu ka mid yahay horumarka marka dadweynuhu sidiinaas oo kale u diyaar garoobaan dawladdu way iska garab taagaysaa xaq baan noogu leedahay inaan iskiin garab taagno naga barya maysaan waa waajibkii aan u igmanayn ee madaxweynuhu noo magacaabay inaanu isdhinac taagno dadka wax qabsanaya dawladda hoose iyo gobol ahaan waan iskiin garab taagaynaa tacabkiinaasi ma khasaaroobayo haniyad jabina wadadani waa inoo hirgelisaa insha allah hadda waxaynu taaganahay wadadii 200 ee berbera corridor iyo wadadan kale iyaduna 200 ayaa halkan aynu taagana isku goynaya runtii muhiimad gaara bay u leedahay halkan aynu taaganahay xaafadan 26 Juun biriishka Gambocune oo isagana aynu tagnay oo hadda go'an horta marka hore waxaan digniin u dirayaa iska rogooyinka ciidda ka gura dooxa iska rogooyinka dooxa ciidda ka gura digniin baan u diraynaa gaadhiga dambe ee lagu qabto wuxuu geli doonaa xarig adag iyo ganax dooxu wuu qodmayaa haddii ciidda laga guro wuu sii dheeraanayaa dabeedna wuxuu gaadhayaa inuu haadaan dheer oo aan la soo buuxin karin noqdo madaxa sare waxaa mara beebabkii biyaha iyaguna beebabkaasi haddii ay qodmaan oo ay ciiddu ka tagto iyaguna way jabayaan marka iska rogooyinkana digniin baan u diraynaa saldhigyada xaafadda ku yaalla booliiskuna waa inay ka warhayaan dooxa inaan ciid dambe laga gurin insha allah biriishkaasina way inoo samaysmi doonaan wixii loo kaco ee rabbina aqbalaa way rumoobaan axmed khaalid farax telefishinka ariyal hargeysa